madaxweynaha dalka faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku baaqay in la bilaabo wadahadal lagu soo afjarayo colaadda gobolka Tigreega ee waqooyiga wadanka Ethiopia, saa lagu sheegay war qoraal ah oo ka soo baxay wadankaasi. Warkan ayaa soo baxay kadib markii madaxweynaha wadankaasi uu khadka telefoonka kula xidhiidhay ra'iisul wasaaraha wadanka Ethiopia Dr. Abiy Ahmed Cali iyo dhiiggiisa dalka Suudaan Cabdullaahi Xamduug, iyo sidoo kale madaxweynaha wadanka Suudaan. Dhanka kale, boqolaal qaxoonti Eritrean ah oo ku sugan wadanka Ethiopia ayaa abaabulay soo bax ka dhacay caasimadda Addis Ababa si ay uga mudaharaadaan kabood fula loo geysanayo qaxoontiga kale Eritrean ah oo ku sugan gobolka Tigreega. Dhibaatadaas way geysanayaan dadka cad u ah jabhada TPLF, si ay sheegtay wakaaladda wararka ee wadanka Ethiopia. Dibadbaxayaasha ayaa ku dhawaaqay halku dhigay ka mid yihiin waa in la joojiyaa weerarada lagu hayo qaxoontiga Eritrean. Beesha caalamku waa inay dhegaysataa codkeenna. Qoraal ka soo baxay aqalka madaxtooyada Faransiiska ayaa lagu sheegay in madaxweynaha wadankaasi horumarinta xaaladdu waxay ku baaqaysaa in laga wada xaajoodo joojinta colaadda iyo in la bilaabo wadahadal siyaasadeed oo dhex mara dhinacyada sayo iyadoo la ixtiraamayo madax bannaanida wadanka Ethiopia iyo midnimada dhuleed. Madaxweynaha wadanka Faransiiska wuxuu carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in lagu adkeeyo dhammaan xanibaadaha oo la ogolaaday in gargaarka binaadinimo la gaarsiiyo gobolka Tigreega, halkaas oo kumanaan caruur ah ay la ildaran yihiin nafaqo darro halis ku ah nolosha, si ay sheegtay hay-adda qaramada midoobay u qaabilsan caruurta. La'aanta cuntada qaramada midoobay ayaa sheegtay in ka badan 10 baabuur oo siday gargaar degdeg ah ay gaareen caasimadda gobolka Tigreega ee Mekelle. Hay-addu waxay intaasi ku dartay in baabuurtu ay qayb ka yihiin kolayo 170 baabuur ah oo toddobaadyo ku xanibnaa gobolka dariska la'a gobolka Tigreey ee Caanfarta. Nabadgelyo darro awgeed waxaana ku nuxnuuxsatay in qaar ka mid a baabuurta kale ayaguna hadda ku sii jeedaan gobolka Tigreega. Xamse Dalxa, wararka telefishinka madaxa bannaanistan. xawilaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdegii xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada. Xeerkuna Islaam yuhu maanta ku xasiliyee. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil. Dahabshiil Group.